بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلانتي وعن إذا لهم بخيرتها وذا نغلا سعطاي ومر كلاي يو برنامج كي هذا هنو كلاي آد شاشة ده هتلفش كغران كا جمهوريه الصومالي لاند كلاس عن شرتين ام مدشا هل أبور كا وبرنامج كا دقن كا كوسا ليسان افان كا يسو غانتا برنامج كينان او تطبات كان وحا مرتي يغوا هل أبور سليبان موسى نور. سليبان موسى نور و nin gabya ah taqan yaqaana isla markaana aad ugu xeel dheer qaybo farabadan oo dhaqanka iyo waliba suugaanta kamida salaaban ku soo dhawow tilmaashka qaranka. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Wa hagaag wa alaykum salaam oo maasantahay waan ku soo dhaweynayna salaaban hargeysa joogta studio tilmaashka qaranka aad maan ugu soo booqatay background-kaaga ama taariikh yar oo kooban oo adiga kugu saabsan si kooban hadda aniga iyo dadweynaha nala wadaag ku daawanaya salaaban waa kuma xageed ku dhalatay ka soo barbaartay suugaantaada iyo waxan kugu jira goormay soo shacbaxay. Ha assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta geedka marka la beerayo jirida ugu weyn halkan ku dhashay baan horta ka bilaabaya. Halkan ku dhashay waxay ahayd dadku reer miyigu berigii hore ku horeeyay meesha la yiraahdo qool buula leh, waxa koonfurta Hargeysa weeyaan xuduudka ku taala qool buula leh ayaan ku dhashay. Dabeeto taariikhdan gabayadana waxaan bilaabay 1780-kii ayaan bilaabay gabayada. Gabay aan tiriyo waxay igu horeysay korneylkii la odhan jiray korneyl lixle markii uu dhintay ayaa igu horeysay oo ka sheekeynaya dagaalka iyo halka beriga. Waagag waynu iman doonaa gabayga aad lixle ugu magac dartay iyo intii aadan gabayada bilaabin maxaa kugu kalifay inaad suugaanta ama gabayada iyo aad saaxadda ku soo biirto meel baad ka hidaysanaysay waxuna adiga iskaga kaabuurmayba. Haddii hiday weydiiso alla ilaha ayeyday hooyo ayaa ka hidaystaada hiday weydiisay buranbur jirtay maya gabyaa salabab ahayd halabuurka weliba gola kaca way gabi jirtay ba. Ha xaabeeye la odhan jiray allahu naxariistay xaabeeye maxamed gudaal la odhan jiray allahu naxariistay marka kuweedii baad qaybtay oo aad ku bilowday may hiday weydiisay xagga hidaad ka wadataa xagga hidaanka wataa ayeyday waa hagaag aynu haddaba u nimaadno adiga kuwaagii ma markiiba ma waxaad xagga gabayadaad wax ka bilowday mise qaybo kale suugaantaaba kaaga horeysay oo sida heesaha iyo ciyaaraha iyo dhaantooyinka iyo waxyaalaha la halmaala? Marka u horeysa anigoo yaroo maqashaya waxaa raacday dadku reer miyigu ku horeeyay markii dambean reer magaal noqonay ayaan horta aada u dhegeysan jiray heesaha. Weliba heestan aada u dhegeysan jiray waxay ahayd xilligii food khasaariga la odhan jiray. Hees odhan jirtay toorada dan barakaysan ayaan aada u dhegeysan jiray. Talaabadii ay qaaday heesa noocaas dabadna ma dhegeystay inuu heesaadu ma ku mashumaa waar maqasha ku carar maqasha yana kaa cararinay sidaan dabadna heesaha u dhegeysanayo heesaha u dhegeysanayo heesaha u dhegeysanayo dabadna ciyaari miyiga markii dambana ragga ku heesa maan ahayn anigu ragga ka boodaan ahaa. Markii dambana xagga alla unbu gabaygu habeen habeenada kamida aan riyooda habeen habeenada kamida ayaan riyooda gabaygii baan dabeednayn aan ku riyooda haddana waan iloobe. Markii dambena waxaan tiriyay markii uu korney lixle inta gabaygiisii waxaan jeclahay gabayga la yidhaahdo lixle ayaad tirisay gabaygaas goor soo baxay? Gabaygaas goorta soo baxay 1780-kii baan tiriyay gabay aan tiriyay kii u horreeyay weeyaan. Markaa muxuu wuxuu oranayaa geraarka iyo tiyoonan baran gabay horaantiisa oon geel iyaga raaca oon gooha celinayo ayuu gelin dambeedkii hurdada ii gadaalyimiye. Wuxuu yidhi gahayrow adduun gelinba waa cayne adduunyadan giriif baa ku dhacay gool iyo caabayre gabal liciyo goortii kastaba waa la go-ayaaye girgirada Hargeysiyo tan iyo xeebta gudubkeeda geesaha sanaag iyo birciyo gobolka ood weyne gebigeedba soomaali layn galuhu saameeyey giriifkan iyo tiyona dhicin guluf colaadeed oy nabadda guudkeenna tahay geeska waxa biiyey goob uu saaray nabaddiisiyaad xuna ku geeraariyey waa tuculimadii gawaacay garaha loo doortay
وقاشان لياشي عسلكي وحكارة دودن وقاسي يترتريع يال سكولكي ودولة دي قابي وقاس والبولاعي وحقوستي وحجيل كوري قابي كسامي ايه قوتة ديني وعنيد نو قدال تيمي ايه قوتة ديني وعنيد نو قدال تيمي قيال دورة قادها وحي عادو كو قابشان با قاديد قريها چيدا يا سو قدال تغيي ميلتريقة قاحدي حريا قدوري بوحشيني كرباسيمان يغو قلي قابي قام غاحو كاني وحو قدون سادا انو قعانتا ساراي قور قلبو واتو قدبو سو قبايري وحو سو قريري بمركو حباشي سو قاري قوتة ديا واتو قلي قاس لحلي وده قبل ريدة واتي دعادي قوبتي لغو لولاي كرنال كيا واتي لي سكوهري قابانو قوري باسوكو هنا قودة هايو قلو قيوساي فوقت كونا سيدي ما يقو يقودن كسو هوري وقونو نحرين كيا انتاقو هادامين واي وحي قودة هاي سبا مركي لابسا عقوا هايسي قاشان ليه سواتو قوي قبي سراكيش تبليه سكوهر هاقبنا قبي كي ماي سلاوانا حالكا ايقوي رقبا وقبي دير وقبي دير حالكا ايمكواب مرايسو اضوكسي ام بقاضي بل هذا الصدر أما الله والصدر واللوغ دينا له إرعي كاشان ليه إسوا توقو إيو قبي سراكيشي تبليه إسو قورها قيقنا قبيقا كيماي إقادي إدوحي أولها قراهان باي بايقي وحقوب تيو وحقا عان قري النقدين قبي أهان دودي إيو وحقوب يالاي قران عرورو يه كديقي حيقاين حدكي باي قعان تساريني بلي قباد لقابي قولشي يو قديه لابيدا kumburtiyo waxaan kuugu daray geesta baliidige wadadii godkiyo geed ballaadu aku weegalaay kedigi xigayna waati ay gubaan u guureene gacan libax waa kuwi galee jidaadka googooyey garbaadada arisa ilaa geerisiyo gaasaski jidhida godka waraqa waatay galeen gacankii waa heene kadihiyo aftuubkuna u dheer geestu joogabaaye waxba gabaygu yuu ilaa gudbine waxaan ku soo gaabshay kurma go'aanka geedkii ahaa wuu gadaal baxaye geesi maxamed siiraan iyo wuu gacan sarreeyaye gobaanimaadii soomaalilayn wuu u guulgalaye gobaanimaadii soomaalilayn wuu gardaadsadaye kulaysan maayo siyaad waqaf ku galaye intay goori goorta haygayga mu iskaaga guro dayal hayiga moodine cishqigu waa dhaab la hubaye dhudiyay aadaanka dhexmaaray dhammanta haweene dhagxun kugu ma raacine dhayal dhaafiyaa tahaye dhan markaanu seexdeen hurdada dhagiida weyn suuro dhayayahay dhankaadiga jirtaan dhabuuriyoodaye dholbaxay la moodiyay adaan ku dhadhaabayaye dhelkiyo aadaanku maraa dhaxaanta jilaale dhalanteedka suudiga dhagyidi dhowdaayiyo wiida adigaan dhabbaada ku hayaa dhabanna luleeye dhadhaamiyo aadaankaaga go'ay duniyo idile dhabiicaane heediyo ma dhamo dhilaan hashaydiye cusrigii dhammaayo yusra dhanka loo raaraye hayga dhimaa nabsaan dhowraya dhilka eebahaye idaaro dhabcaal haygu noqon dhaydna ila qaado dhiicisoobin maaye cishqiga hayga dhooqayne hadduun baa dhaani loo dhiiciyo dhaydii caanahaye
dan xiir hayga raacine dhayay dhaafiyaa tahay dhanka gawriicii buu rabaa dhaawiicii horaye ha ku dhicin dhafoor doogadiyo jel dhug lagu siiyo dharaartan gumaystii idhiibay dhambiirka u qaatay kadiidiyay dharbaaxada yaskin gobaanimow dhaartay dhulka hooya dhiigow qubeen dhimaasha qoondaystay annagoo dhalaal quruxsanay dharaaranta joognaa annagoo dhufay islama gale dhabuushihidayna waraadkan dheeriyo annagoon dhisalaadan haysan dhabaraarata waataan xornimo kugu soo dhilaaye dhunigaa la quutiyo anoon dhari dabsaaraynin dhaboogayo waataan wadida kugu soo dhilaaye dhulkiina xorowyo markuu dhafay caadowgeenni dhibic seer ma weydiyo wakaa dholkii ku daaye dharabkaad ku cawl cawlisaa dhubka geedahaye dharaankiyo listiibaad dhantood dhigaatay guudkiiye almankaad ku dhaalacyay naysiyo dhiishkaayiyo laynku dhagaysigiiyo muuqaalku waa dharagsi ku dheere dhijitaal dharkaad xidhaatay waa dharaan la goynayne dharka yurubta weeyo xarago waa dharka u mudaane dhudhuumada gacmaa iyo dhagaa luqunta dhuuceeda dhammaan daabku waa kugu dhanyahay taham dhammaantiiye dhexdintaadu soomaali layn dhalaadka weeyaane u dhaashahaa dhulkii ku dhacshee ku dhintaanahaye dhaayaha u roonay cishqigan dhiganayo fiiraaftiraafmagaceedaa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 a
مريدين ينكر دقي إلا ذهب كي إلا تخم كي يوم ريه دي باوضي قاو حراي وانا نبت قليا دي سادي شاكتاي ها نبت قليا دي ها أدود ماسنتا وقت غاي نوغو يار قبن بدي بي نوكو چرنا أدوغو أدو سو كوبي يا وحن چعلها إنا نوكو سو قبا قبينو قبي اللي دا هدو حقا واترسي مركا قبي غا غورتو سوا بحي يصاب تاو ترسي قبي غا in goorto soo baxay waxa ahayd 2000 2000 soo baxay laba gabay ba hayna xaq iyo waan xaq ba hayna adigu way dheer yihiin way xaq ba cala calay xaq cala calay markan la xaq cala calay in mustamaa dadweynuhun baan markaa u jeedaa maganeysa way shicibiy dawladdu ma kala saaro reeriyo waxana ma aqaan iyo maganeysa fariiqo culimo toona oo oranaya xaq marka xaq uu yar cala calay wuxuu yiri markan ku soo yar gaabiyeen yar ka soo qaato الدنيا دنقف كده بتيه قمرتي ده دي كيسي جيرون شيغي يلا ديد قو بيه حال كده قف قولا يدوحو قران لها وكا قاب صدايه مقفان والاقو قولا دا قوري آياني كراد حمى قدوني يقف كي كراشا قاب ناية كعال كي سميدو قويه وقوة بانا هاية اقريف قندا يلا دسرية قبي اسلام كيه كردهر دو قفي دي ده يه قرد مديهيشا اسلا قاري وايو ادون قرية وياني قبل لعيه قورتي كستبه قيد دي بانا هاية gaadiid si soo kala leeygo guuraay kul hadana geed xidhal han ya gartay galay geed xidhuna waa diinta wax xun way ka qabtaa waxa wanaagsan way ku farta waaga inkastoo deede maganeysa gabay siyaasi ahaan aan ku soo gaabin doono waaga hadana waa wacyi gelin gabay siyaasi ahaada waa wacyi gelin waana xaqna uu ku xiga waa gabay dheer way adol barnaamijyadu iyo gabayadu maanta uun ma hayn xiliyal kalena saale la waga yaaba hadii allah wad leh ogolaado kulay maadaama de suugaanti aan hayo waxyaalo farabadan aad waxyaalo farabadan barnaamijku martiba kaaga noqon doonaa ee dadweynahaana aad la wadaagi doonta aad iyo aad bad maasantahay Sulaymaan Muuse Nuur barnaamijka madasha hal abuurka fanka iyo suugaanta todobaadkan waxaa marti noogu ahaa Sulaymaan Muuse Nuur waa aqoonyahan xagga dhaqanka ah gabya waxa aan jeclahay gudahan barnaamijka oo todobaadkan istuudiyaha dhexe magaalada Hargeysa ee ka imanayay in aan lahaas ku soo afmeero tan iyo kulanti dambe waa aniga oo Xamse Suudi Nuur ah iyo Sulaymaan Muuse Nuur oo hal abuur marti todobaadkan igu ahaa iyo akhyaarta kale igala qayb qaadatay Nimca Baashe iyo Jimcaale oo Cali Ibrahim iyo Maxamed Deeq Axmed Cali
يدمان بهذا تلفزيون قرنكا ويذكر دافيا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.